سياسي عبد القادر علي وسي او كميدا سياسي جو سوماليلاند او مانتا شيرايت كو قبطه هوترغولد اي مغالدا هرغيسا سياسي ايا كو باقي ان لفرو دستورك سوماليلاند اي ان اي مشرحينتا كترتميه ستخ حزب قرن سوماليلاند ان اي سوغي ماتان مدودود او و اسغو قبانايو اسغو او كهدليا ايا وها ودي ان شاء الله تعالى شركه نشرايت و خو كساسم يحي kooni hore umbu daba socda ay nagu jirnay runtii ololahi iyo xaaladda waqtigu maray iyo in loo baahan yahay maanta in dastuurka lagu diro qodobkii musharaxa madaxa banaann taasi maanta aynu umbu daba socda oo kuwi hore ah een waxaan insha Allah taala leeyahay ninkii loo oran jiray een timacade ilaahay uu naxariistay ayaa gabeedii soo waxa kamid ahayd een anuu baad damqanayay dhaguhu madaloolaan bal inay dafoofto aqaliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday way digashanaysa marka waxaan u baahanahay runtii een waxyaabaha uu arkay markaas een timacade dadka umay muuqanin laakiin imkay u muuqdan anaguna waxaan leenahay waxaan imka aanu arkayna in hadda idin muuqdan oo aanay mar dambe aan meesha ka baxno aanay idin muuqan baan u soo jeedinaya haday tahay xukuumadda baarlamaanka iyo golayaasha iyo shacab weynaha Soomaaliland ba waxa weeyaan waxaan doonayaa barnaamijkeygan in siyaasiyinta ama cidii han kale een hunguri ka hayo masiirka umada Soomaaliland ama hoggaanka umada Soomaaliland inay isugu yimaadaan oo waliba aanu martiqaadka anigu aan bixinayo iyo wixii kharash ku baxaya in martiqaad insha Allah taala aanu fidiyo musharaxiinta wixii ka u tartamaya hoggaanka Soomaaliland taas oo ay ah een sida kulmiye maxay haytoy sida maxay haytoy wadani sida maxay haytoy een u ciid aniga oo ah musharax madax banaann insha Allah taala ama siyaasi ah in marka meeting la sameeyo la yiraahdo madal doodeed idan qabno insha Allah taala umada aan u soo bandhigno ee barnaamijyadeeda hadii ay hayaan barnaamijkayga ka fiican waxaan ku balan qaadayaa inaan anigu ku daba faylo hadii aanay hayn umada u haynin barnaamijkayga mid dhaamana waxa weyn dee in umadu ay noo garsoorto oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu garsoor ka noqdo oo golayaashu ay baarlamaanku ka noqdaan garsoor oo ay ka noqdaan guurtidu oo shacabweynuhu ay marka iyaga masiirkooda ku xiran tahay ay marka garsoorka noqdaan waxaan leeyahay insha Allah taala in waxaan maanta u baahanahay hoggaamiye wanaagsan oo diin leh oo dadnimo leh oo inaga dhaqaaji halkan aynu taaganahay sharciyagan inaga dajisanay maaha cid meel kale ka muuqan hadii imanka anigu aan ku baaqo taageerayaashayda runtii oo aad iyo aad u mahadsan oo gobolada oo dhan iyo dafaha dunida ba jooga yaani waxa loo baahan yahay oo bedeli kara waa shan kun oo cod hadii maartay in dastuurka imka hor yimaadaan shan kun oo qof aday hor yimaadaan ilaa waxaan doonayaa in wax laga bedelo waa dastuurku wuxuu jideynayaa in la bedelo marka hadaan imika anagu waxaan wali maanaan ka quusan aan xukuumadii iyo golayaashi kamaanaan quusan hadii laakiin ay marka aakhirka waxaan u rajaynaynaa insha Allah taala inuu taageerashayda muujino dadkuna maanta ay u baahan yihiin wax qabad dhab ah oo ay u baahan yihiin oo u rumeeya dadkani macna himiladooda iyo hamigooda xamse jaamac xuseen telefishanka caalamiga star magaalada hargeysa